والله نيكي تنهاج ها حالة دا كحن يآمن تنهاج وبحدونا جناية حتى مقاري دونا يآمن وأوجه لوخ إنا ورر بدن يوسف درسين فوس نيكي مبحو مامل كاساس دا مامل كسوابتي ودهن هذا الكاس وكذا بقينا مانشستر الله باخي برونو إنه كابتن كخادان وقاردي كسو بيرستي سي مانشستر محو كرهاي وح بدن ومانشستر حق عن ربا إنا كذا بقينا taageer majistir hadaa video gaan share garay aragtidaada ka dhiibo sidoo kale laagta noo saar mucaarado adigana ku furantay aad u maasantiin niki ten hag aha xaaladu way ku xuntahay ninkan wuu bixi doona janaay xataa ma gaari doona i aamin kalkan la i aamin ten hag wuu bixi doona sawab badan ku sheega ten hag taageerayaasha majistir 175 kalsoonida kala laabteen aan lagu leeyahay ninkan shalay inuu sii joogo taageerayaasha manchester ah sabab u ahaa ninkan markuu FA Cup ka qaaday manchester city waxay u codeeyeen manchester united ninkan sanad in la siiyo fursad la siiyo manchester oo sii joogo tii waa loo sameeyay sanadkan ku soo laabashada premier league manchester isbeddel weyn ayaa laga sugay xidiga waaweyn ayaa loo keenay oo asiga codsaday in loo keeno shale ninkan wuxuu ku andacoway oo ku qeelinayay sanadkii hore 8-aad inuu manchester kirido tiimka in dib u dhac dhaawac uu ku keenay sidoo kale ciyaartoyda u baahnaayna aan loo keenin shale midaas uu kuma marsiyoonay ninkan ten hag maanta xidigihii asiga oo u baahnaa oo dalbaday ayaa loo keenay sidoo kale ninkan ku soo laabashadiisii premier league seasonkaana manchester tii shalay ayuu kula soo laabtay oo aadka u dhiibsaneed sidoo kale ilaa hadda ten hag lama imaanin garoomada saddex markii sanadkan loogaga dhigo saddexda sano manchester oo joogo system ninkan oo tiimkan oo ku hoggaamiyo system oo ilaa hadda oo tiimkan oo ku hoggaamiyo ma lahana lagu leeyahay marka ninkan waji misa wax loo sii haysta ten hag meesha kama muuqdaan haddii tiimkii weli guuldarooyinkii ay ku socdaan saddexdii ciyaar ee ciyaartay laba ka mid ah waa laga badiyay saddex dhibic oo keliya ayuu keensaday sidoo kale shalay wuxuu ku andacoway dhaawac ay ahaayeen ciyaartoy leema keenin maanta ciyaartoydu asiga rabay ayaa loo keenay sakse asigaa keensaday daleyd asaa keensaday masraabi asaa keensaday sidoo kale manchester united sanadkii hore anthony asaa keensade sidoo kale niki kasameero 70 million asaa kasoo baxsade hojland asaa keensade xidigaha badnaan manchester united asaa keensade ugaardi oo keliya ayaa ah xidig maamulka manchester ay keeneen ugaardi ten hag ma keensanin ma fahanteen marka ninkan xidigii asagoo u baahnaa waa loo keenay haddana weli manchester xididiil kama muuqdo oo ninkan oo guulo uu ku sii hoggaamin karo maamulka manchester ayaa ka tashanaya ninkan siday ku bedeli lahaayeen iyo tababaraha ay ku bedeli lahaayeen ten hag maamulka manchester way ka go'an tahay ninkan inay ceeriyaan tusaalan ku siina war ninkan nimankii la shaqeynaya ee ku-xigeenadiis ahaayeen ninkii basada yuusha ahaa ee sanadka hore manchester la joogay 2 sano ee manchester la joogay ee kii kale saddexaadka uu ahaa ee ku-xigeenka labadaas nin aad u jeediin ninkan ten hag ilaa Ajax ilaa Bayern Munich ee isla soo shaqeeyeen waa saaxiibo u dhow ayay ahaayeen sanadkan kulli waa la eriyay waxaa la keenay laba nin oo Van Nistelrooy hore Manchester oo macalin joogto ahaa oo ku hoggaaminayay ah ku xogeen loogaga dhigay taas waxa dareemaysaa ninkan in laga sii tashanayo sanadkan intii ka dhimanay ninkaana loo sii qorsheynayaa inuu tababar u noqdo marka meesha waa ka dareemi karsiin ten hag inuu meeshan ka bixi doono sidoo kale maamulka manchester hadalka ay ku dhawaaqeen ninkan baraardi ay dhahaan oo manchester hadda oo soo qaatay cumar baraardi hadalka oo ka jeediyay saxaafadda ee ahayd ninkan inuu sii joogi doono manchester tababarahan tiimka loo dhisay laba kulan saddexdii ciyaar ugu horeysay laba kulan ee laga badiyay tiimkan inuu ten hag shaqadiisa ku wayn doonin garabkiisa ay taagan yihiin wax badan oo ka hadlay tusaale adaan ku siinaa war fiiri kambaniya shirkad weynaa ka shaqeysaa maamulaa ka tahay
شركة دي اسكو دحيا عكا موخدا مساد واح بضان او لغا فيلاي ما سو صارن صحافة دي انا هور تكتت شركة دان ما فشلين ما ده شركة دي سان واي ايبر واي انت يكا دعد ما ده نو شقال هذا بدبات سنسا عمر براردي مسكح ايو او دقي صحافة دا هذا المسكحات ايو او اديك سري تاسو اهد نين كان هديل ارنا حتى انو كسور استامو كلها تنهاج بطو برفي عن واي تيمكو كعياري هوصو نوضا وبحا قصو دح قالي مركا مامل كعصب اي مانشستر هذا المسكحات اي او اديك سدين صحافة دا مركا نين او مانت بريسكي سعيد اسكاقشو اي مجرسو مدى سالي اسكاقلي هي تنهاج ان لبورينا اينا وي عدهاي تنهاج توبريال بدانا لو قرشينا ان لغو بدلو صوت جيدا كميد اه توجلا كميد اه ويلي لك ان وحا امسان هاي نيكان غور هرو والا بورين دونا فان استروي توبرا لوغو قردي دونا مانشستر كسي هاي كسي سما لوغو قردي دونا نيكاس فان استروي هدو تيم كسكو هجاجيو قولو او كينو نيكاس توبرا توس لغا دي دونا اني مدى امسان هاي نيكان مانشستر فان استروي لو ديارنو يا مركا وارك دونا مدى وحاس تنهاج ارنتي سويكي كسوبوها sidoo kale xidigii hore manchester ayaa ugu baaqay bruno fernandes in kaftanimada laga qaado ninkan waxa la leeyahay bruno sida kaftanka loogu dhiibay ninkii waxa la dhahay shaqadiisi waa gabay waxa la dhahay ninkan qaab ciyaareedkiisi wanaagsanaa wuu ka lumay waxa la yiri culayska kaftanimo ayaa ka badanaa la leeyahay ninkan marka si manchester u hesho qaab ciyaareedka wanaagsanaa ee bruno fernandes waa inay ka qaadaa la leeyahay xilka tababarnimo ee xilka kaftanimo si kalsoonidiisa oo dib u helay ninkan waxa la leeyahay maskaxda ayuu wax iskaga furay maadaama tiimkii hoggaan looga dhigay xil weyn oo isaaray tiimkiina dhibaato marka xaaladda dhan asiga ku soo aruurtay hadda wax walba manchester lacaynaa bruno kooka ah ayaa la aflagaatay mustaagariyash ay ku kacaan marka bruno si oo qaab ciyaareedkiisu u helo waa inuu manchester maamulka manchester ee kaftanimada ay ka qaadaan lagu leeyahay marka intii kaftanka oo soo noqonina wuxuu ahaa ninkan xidiga kaliya ee ilqabad kale ee manchester ay haysatay sidoo kale manuel ugardi ayaa ka hadlay kusoo biiristiisa manchester wuxuu sheegay muddo laba bil aan sugaayo dhahay manchester inaan kusoo biiro muddo laba bil aa dhagta ee ii taagneyd oo dhahay simee ku biire lee dhahay oo dhahay marka tiimkan waa tiimka riideed oo dhahay waa tiim aad u jeclahay tiimka ugu quwadda weyn ingiriiskan kusoo biiro oo dhahay warkaas ay daawey tiimka ugu quwadda weyn premier league ayaan kusoo biiro dhahay manchester united insha allah waxaana jeclahay dhahay inaa guulo waaweyn aan la gaaro sidoo kale meeshaan ee ii noqoto hooy gurigeyga ah marka ninkii taageerayaasha aad hadalkiisa ugu qanceen ninkii ten hag xataa mare la arkay asoo qoorta ka wata cunug oo dhahay ninkana culayska iga dajin doono oo ninkana culayska iga qaadi doona camal hadal aa loo fahmaya ma fahanteen marka kasameero sidoo kale iyo manchester united xalay wuxuu ku sigtay inuu turkiga aado galatasaray laakiin manchester way iska diiday amaahay ku rabeen sidoo kale antony ayaa xalay turkiga mar ku sigtay inuu ku biiro asigana wuu sii joogay marka tiimka manchester united xaaladeeda halkaas ayay maraysaa wixii kusoo kordhana waa isla socon doonaa aada u mahadsantihiin.